aad iyo aad uga mahadcelinaynaa wafdiga iyo madaxweynahaba sida wanaagsan oo sharafta iyo karaamada leh ay noogu soo safeen inay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii ka dhacday Puntland 8-da bisha. Waxaan ku faraxsannahay inay shacabka Puntland iyo dowladduba ay maanta ay soo dhaweysay madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran la socday iyo safiirada Soomaaliya u fadhiya magaalada Muqdisho caalamka. Waxay noo tahay sharaf gaar ah. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadcelinaynaa sida sharaf kale oo waalidnimada leh adiga iyo shacabka reer Puntland sida wanaagsan loo soo dhaweysay aniga wafdigeyga iyo marti sharafta kale oo la socota. Runtii waa filaynay soo dhaweyntan wanaagsan oo waalidnimada leh waa filaynay. Xaqiiqatanna insha allah haddii ilaah yiraahdo waxaan rajaynaynaa inaan joogno adiga laba casho haddii ilaah yiraahdo waan idinla wadaagno caleemasaarka iyo halka dabaaldega oo aan la hadalno shacabka reer Puntland khaasatan reer Garoowe haddii ilaah yiraahdo waana ku hambalyeynaynaa doorashadii sida wanaagsan u dhacday oo transparency ahayd oo adduunka oo dhan laga fiirsanayay. Murashaciintii kalena iyaga naftigooda waxaan leeyahay hambalyo yaan leeyahay sida wanaagsan runtii uga qayb galeen doorashada kulligoodna waa aqbaleen natiijada.